Hei, tali so joker remen tim beso duet. Garcia, Almar sudah de Garcia. طالما ميس دليان مسويش دل دليان وسؤالش كليان سوي ديامك ميس دليان ميس دل دليان مع علبة يولي مانيان مع عباد كودا سيكوريان وعنك بغيا إيقو قاقا ونو أويا إنا يسير هذا أمبر صومالي دونا يدين كعضا مركلية فيسبوك إيا برا بلشة كهلا وعاتل هذا أمواد ظلمان هاي نبان هاي ستا ورمان قبصتي هاي وحال صوشرتك ألا محاي وحسميين وانو كصوحرنا war maxay wax sameeyeen oo aanu ka soo xidna ficil aanay sameeyin ma jirto waxaanay isku dayin ma jirto qof aanay adeegsan ma jirto waxa ugu darnayd maanta odayaal muqayiliin oo Hargeysa loogu diray lacag yar oo lagu yiri waxa tilaahadaan hada Hargeysa joogaa waxa tilaahadaan Cabdi Maxamuud Umar halle soo day raisul wasaare aanu ka codsanayna oo Hargeysa joogtaa maxaa ka galay Meetoobiyan baa tahay, Mareeritoobiya tahay, ma madaxweynahaagii buu ahaa, bal caqli xumadooda waxay isilaadaan adeegsada daya. Soomaaliya waxaan idin sheegayaa nimankii naga soo horjeeday, horta siyaasadii baynu ka soo xidhnay, waa koow, oo dowladdii federaalka ee Ethiopia saasay u eegta. La ilaaha illallah Muhammadur Rasuulullah. Dowladdii ay ogaadeen iyo u bixin jireen iyo dalkii maanta gabigiisa diriisan buu noqday waa dir waa dal diri leeyahay berigii aan ololahan bilaabay baan waxaan ku dhawaaqa inaan magaca la doonayo inaan golaha aan u bixiyo dalka gabigiisa halka iyagu uga bixiyeen ogaadeen region inaan anigu yiraahdo dowlad deegaanka direed ee Ethiopia ha waa damacoodii iyo damacaygii labadaasaan isdhinac dhigan keeba guuleystay se keeba qasaaray waxay lahaan jireen madaxweyne ku xigeen laba ah gudoomiye baarlamaan speaker wasiir taliyaal ciidan wax walba waa ka soo xiray dem wariyare war maxaa dhacay weer ogeedeen ma intaas ku filnaydeen ciil u dhinta adaba ciil u dhinta ama calaacala wallahi ama daahir cala soo adeegsada ama shiino culuul lacag u dira ama cirka u baxa wallahi inaan leewarka mar looga soo dhaqaaqayn bam bam Soomaaliya oo dhan israacday waa Soomaaliya ogaadeen oo mashiina iyo wax weeye daahir baa xulufaydiin noqonaya ma xulufaydiin noqonaya siyaasiyiin ma idin noqonayaan shacab ma idin noqonayaan balada aqliga aqliga dameeraha ay leen idin ku jiro horaan idin ku sheegay anigu ariga iyaga riya bartan igu qoran magacaygu waa Ciise Riyooli bartan riya igu qoran yey idinku inaydan waxba isdhaamin horaan idin ku sheegay riya iyagu markay ceeyaan baa weydaa ogaadeen ku markay fakarayaan waxay yiraahdeen dalkii ogaadeen iyo dalkii
ogaadeen iyo dadkii ku noolaa waxa weeye waa baabay gumaysiga haysta maxay caqli isdhaamaan markaa waa maxaa cadaadii wax laala iyo wax isdhaamaan ma jirto ama weerarro soo qaada ama facebook iyo jabsada ama channel youtube jabsada ama waxa doontaan sameeya ciisiriyoola nin aamusaya maaha soomaalina maanta way israacday soomaalina arag muqdisho waxa ka socda ya dadkii aad xaqooda ku fadhiisateen ee aad tiraahdeen ogaadeennimo qaata oo ogaadeen noqda way idin arkeen tashaashada mar keliya isha saa laydinku qabtaa ayaay war ma inaga ogaadeen noqona war ma hawiya ogaadeen noqonaya war ma dirba ogaadeen noqonaya war ma soomaaliya oo dhan ba ogaadeen noqonaysa war wuxuu caqli xumaa horaan soomaalidu waxay ugu maamaada qof caqdheer haddaad aragto caqligaa gaaban caqligaa gaaban caqli ma jiro waxaa cabashada soo gaadhsiinaya ee amaanba bal meelahay wax ka weeraraa maalin tusaya inay badow yihiin jaahiliina oo bilaa cilmiya oo aan xitaa siyaasad garanaynin meelahay wax ka weeraraa waxay yidhaahdeen sheekadan social media joojiya dabadeetana dadka halkan kumanada ku soo qorqora ee masaakiinta ee xaqooda raadsanaya ee waxa weeye arkay dulmiga meesha ka socda ayay wada daba galeen mid walba qof baa la daba dhigay hawlaha aad halkaa ku arkaysaan iyo inamada mid walba qof baa la daba dhigay waryaa maxaad meesha cisriyoole inooga soo cays arya maxaad uga hadasha arya qurmuun baa tahay qabyaalad baa ku qaaday arya cayida ka dhacaysa dad baa isoo sawira cayidahay usoo diraan baalahay kale usoo diraan oo haddaba idinka hadday intaa idin soo direen saaxiibayaal aniga imise ii soo diraan baad u malaynaysaan wallaahi been idinku dhaaran maayo wallaahi weehe nin weyn baan ahay oo soddon jir sare u dhaafaya been idinku dhaaran maayo intay la soo hadleen bay kuaheen inaadeen oon elef baanu nahay soddon sanaanu dagaalamayni duur baanu ku jirna maxaad dhibta nooga gelaysaa iyo godobta ee aada waxa weeyaan ee soomaali beenta noogaga sheegaysa ay u leedahay oon elef waa qabiil waa caynkan soomaalida kale iyagaana diiday annagu maanaan diidin kaalay oo nala dagaalamaanu ku lahayn sidan kalaanu ku lahayn laakiin markayna raaci waayeen baanu dee iska wadanna hadda baleega waxaa waxay ka dhiganayaan ma garanaysaa waa beerla haws waa beerla haws laakiin kaa shisheeyee ma maqashay kaa shisheeyee caqligaaga ninka ka shisheeyaanaya anigu one point keliya baan weydiiyey hal point jabhaddu ma xumee ha la dagaalamee maxaad magaca ogaadeen iyo u qaadatay baan ku yidhi daasin ma soomaali baa ogaadeen noqonaysa maxaad magacan u qaadatay ma waa caadi jabhad waa la samaysan karaa waa la dagaalami karaa etoobiya waa laga gui karaa no problem laakiin magacan maxaad u qaadatay magacaa soo bedel markaad magacaa soo bedeshay ee aad soomaali ku soo celiso maalintaasaan ku naxariisanayaa odhanayaa warnigu waa nin soomaalinimo wuxuu doonaya warnigu waa soomaali warnigu waa nin fiican warninku sidan waxa u wado maalintaasaan qirayaa inaad tahay nin raga oo soomaali wax la doonaya laakiin intaad ila soo taagan tahay wallaahi toddoba gobolaa leeyahay dalka aniga majority ah majority-gu waa inuu minority-ga maamulo waa in sidan la sameeyo ee aad caqligii aad erkaa kugu boorigareemiyey ila imanayso no way wax soconayaa ma jiraan maanta dan bay ogolaadeen miyaad aragteen iyagoo meelahan layfafka ka hadlaya haddaad soo aragtaan iisoo sheega inaan ogaadeen oo layf ka hadlaya haddaad soo aragtaan iisoo sheega bal ilaahi baydi ku dheeriyey hadduu ooyayo waynu iska daynaynaa oo koman yaroo qosole baynu u qoraynaa dhah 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 ogaadeen iyo meeda intaa ku dhaa waar ogaadeen iyo ka warrama ogaadeen iyo ka warrama ogaadeen soomaaliyay isgaadhsiiyo u sheega inamadii cabdi ilay u doodi jiray ee qandaraaska yar ku soo qaatay u sheega cabdi maxamuud shuban baa ku dhacay ilaa shalayto ilaa doraad wuu shubmayey maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalku way soo codsatay waxaa la doonayaa brosayskiisa in laga gudbiyo dowladda etoobiya usoo sheega soomaalida oo intaad xeerkiisa soo sawirtaan waxaad tidhahdaan inankii wuu shubmayaa jeelka kuma sii jiri karo lafihii baa dhammaaday wallaahi soomaaliya ay cadow baa tihiin aynu mudaharaadno aynu ka kacno geesi buu ahaa inan wacan buu ahaa sida war shubankaasaa dadka kicinaya anaa idiin sheegaya kaartada kaarto ma haysaan dadka wax lagu kiciyo garan maysaan maskaxdiinna waxba maydaan soo shaandhaynin sawir inta lasoo qaato lasoo sawiray oo la yidhaahdo free free inta sawir lasoo qaatay free macnaha laalaya macna ay soo kordhinaysaa ma jirto soomaali waxaa ku kacaya oo idinka dhegaysanayaana ma jiro run baan idin sheegaya haddaad boosaasa raku afduubteen oo tidhaahdaan muqdisho lagu afduubay muqdisho soomaaliya way wada socotaa waxaa dad ku kacaya ma jiraan wallaahi wallaahi siyaasaddii waa iskaga ciyaarteen reer muqdisho been ka sheegteen iminka way wada cadhaysan yihiin waxay leeyihin maxaa beenta nalooga sheegaya garna way u leeyihin
maxaa beenta nooga sheegaya? Waayo haddaa la heshiin lahaydeen oo qun yar u odhan lahaydeen walaalayaal, walaalayaal inta garka qabata, walaalayaal ogaadeenayo waa joojinayna, walaalayaal maanta annagaa baahan, walaalayaal waa jilicsannahay, walaalayaal waxaa doontaan qaata, walaalayaalna taage. Waxaa laga yaabaa inay idin beer laxawi lahayeen lohanaya war wuxuu waa Soomaali, arya war wuxuu waa Soomaaliya iska daaya. Laakiin markaas tiraahdeen waa ka caqli badan tihiine u kaarteeya adeega, waa ka caqli badan tihiin ee u kaarteeya oo waxaad tidhaahdaan reer Muqdisho dad afduubay tanaa dhac way ka xanaaqeen filinka, waad arkaysiin way ka xanaaqeen. Dadku ma yeelayaan inaad addoon u tahay adigu oo kale inaad ula dhaqanto saas oo kale, ma yeelayaan. Caqli bay leeyihiin, maskax bay leeyihiin, garashay leeyihiin, way kaa cilmi badan yihiin, siyaasadooda waxay leedahay kaa horeyne, kaa horeyne, waa laga horeeya. Haddaba kaarta yar baan idiin sheegayaan oo ciise riyoolaha qaata, taasaa idin anfacaysa. Soomaali badan oo aan ogeyn baa laga yaabaa inay idin ku raacdo. Inankii shuban baa ku dhacay dhaha, taasid inankii shubanbiyood baa ku dhacay. Shubanbiyoodka reer Burca waxay u bixiyeen farmaajo, qofkaasi wuu farmaajaysan yahay bay yidhaahdeen, qofkay arkaan inuu yaro shubmayo. Markaa aan idiin dad bee waxaad tidhaahdaan inankii Cabdi Maxamuud Cumar ayaamahanba wuu farmaajaysnaa dhaha, ayaamahanba wuu farmaajaysnaayo. Jeelkii waxaa la siiyey canjeero dhanaan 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 oo milixdu ku badan tahay, dabadeetana milixdii badnayd markuu cunay gebigiisiiba farmaaja ku dhacayo. Waa si kale, haa waa si kale, waa farmaajoobi. Warda mayla socotaan caruurta xaafadaha shiida, ciyaalka xaafadaha shiida, ciidamadii waxay isu bedeleen oonelef, oonelef dhagax yar bay tuurtaa iyo niyo booliis mase yaacaan fadhaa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 a
دبون كوينيا روماني دي شيغيا هدا تصور رصاص سميسان هدا ترادان هلا مظهرادو هدا دو واحد دونتان سميسان كاش شي نيبا ما انت الغليه وين لو فهمي هدف كاغا اللي فهمي وجيدده هذا اللي فهمي حتى اورما كفانتي اورمدي با waxay leedahay maanta ogaadeen anaga xulaad ba anaga dhaxaysa anagu soomaali kale isma haysano anagu soomaali kale waxba kuma lihi anagu soomaali kale waxba ka dooni meyno ogaadeen nimanka la yiraahdo qaar noogu saar anaguna maxaan ku niri haahi allah ya ka alle waa kuwa ogaadeen waa kuwa sawa niman aqli wacane bal isu tago oo ama heshiiye ama de wax way kala baxa oo markay ogaadeen aan su'aal yar idin weydiiye islaam fiidiyo laga soo duubo oo lixdan jira islaam lixdan jira oo fiidiyo laga soo duubo ma isleedihiin dad baa idin ku soo istaagaya hadda waa lixdan jir maxaa ka kalifaysan islaam ya imika waxay soo wadaan inay caruurtii cabdi maxamuud cumar ka soo duubaan aabahayo aabaaya waa u xiisnay aabaayo isagaa na gaxgaxayn jiray suuquu na geyn jiray haahee oo maanta cid idin gaxgaxaysa ma jirta miya ya adeer ku qosla oo dhaafa anigu run baan idin sheegay arag oo dhaaf baa leedahay dunyada ku qosla oo dhaafa dalkii la odhan jiray ogaadeen iyana waxaan ka dhigay dowlad deegaanka direed ee Ethiopian ka dhigay aday dhegaysta waxay la calaacalayeen baan idin tusayaa gudoomiye waxaan ka dhigay Axmed Shire madaxweyne ku xigeen waxaan ka dhigay Aadan oo nin orama ah oo hooyadii orama tahay oo xagana Ciise ka gudoomiye baarlamaanka waxaan ka dhigay ninkii aad arkayseen ee shalay gare hadda balse waxaan u dhegaysta si waxaan qurux badan u dhegaysta dowlad deegaanka direed ee Ethiopian u bixiyay magacaasan ku qoray anaa ku qoray ka baabi ordo oo nelef ba maskax dhigtay waxay tiri dalku waa ogaadeenya ingiriiskii ba magacan ka tagay waxaa laga yiri waraaba cunay ba laga yiri waxa meeyey he si waxaan u dhageysta meeyey hadda qorshaha socda aan idiin sheegaya waxa weeye within 3 months wax new police la yiraahdo jiraya ma jira within 3 months wax new police la yiraahdo oo jiraya ma jiraya aqligiina geliye ogaadeen oo soo wada sheega ama ooya ama yaaca ama camal kale keen cod la iga soo diray ugaas nin ugaas oo golahooda whatsappka laga soo xaday oo tashanaya ayaan idin la wadaagi doonaa mar dhow youtube-kan soo gelinaya wuxuu leeyahay ugaaskaasi wallahi waa la inoo tashaday
waryaarahe waryaarahe war xaggan hawiyiibaa ka soo kacay war xaggan kuwiibaa ka qaylinaya waryaarahe war waxba ma ogidin war wallaahi oromada waxaa inagaga xun oromada waxaa inagaga xun soomaalida war nimankan aynu layno wuxuu caayayaayo u calaacalaya nimanka jidwaaq eeaynu absamo islanahay waa tuug iyagaayna khiyaameeyey sidaasay inoo galeen waa cadow iyaga laftigooda la dagaalama codkaasaan idiin soo diraya mar dhow waa ugaas walba reer ugaas nuur niman la yidhaahda uu ugaas u yahay baa lagu leeyay waxaasay ku wada sheekaysanayaan dabadeetana ugaasyadoodii baa waxay taagan yihiin ma taqaanaa way tashanayaan waxay taagan yihiin waxyaabaha laga wado baraha bulshada innaguma waxaynu weyne cidina difaacda war daahir lacag siiya oo hebel kire lacag siiya oo haddaydaan hadlaynin dadka adeegsada oo laa ilaaha ila allah anigu waxaan ku yidhi ingiriiskii markuu dalka ka tegayay ayaa nin abwaan la odhan jiray hebel baa gabiyeyo gabaygii waxaan kasii xasuustaa aan ooye albaabka ii xidha aan ooye albaabka ii xidha buu yidhi aan ooye maanta ogaadeen xaajadiisu waa aan ooye albaabka ii xidha war walaal ma iska daynaa tacadiga haddaba waa dhiban yihin maanta bal soomaaliya ila taliya ma iska daynaa mise waynu kusii wadnaa hawadaa ka baxaan ya waryaale hayla yaabina halgankaynu galnay iyo guushii midha dhalkiisaan idiin hayaa ma ogtid inaad gaadhsiisaan oo si qurux badan ay u fahmaan baan doonaya waxaan doonayaa inay is-aqoonsadaan who are you kumaa tahay inay si edaab leeyaga oo fiican idinla hadlaan baan doonaya maanta ma kaftami karaan ma hadli karaan wax ma odhan karaan kooda lifeka soo galaa isagoo bahdilan oo leh soomaaliye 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 ayuu soo galaa dabadeetana laba qoraal marka loo qoro lagu yidhahda shalay soodigii etoobiyaanka wuu ka baxaa oo wuu cadhoodaa markiiba haddaba reg intuu ka baxaba markiiba cadhoodaa sababtu tahay soomaali soomaali soomaalida waxay doonaysaa ficil ma doonaysa inaad afka ka tiraahda soomaaliye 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 waxaasi wax dadka maraya maaha totally ba filinkaa waa laga takhalusay totally ba filinkaa waa laga takhalusay waraabaa xunay bal yara dhigaysta waxaan waxbaan idin tusayaa cumar ayaa ku eedeeyay madaxdii xay ninkan ay leeyihiin soomaaliyay soomaaliyay ugu kaca shalay markii inaadeerkiisii miskiinka ahaa ee dulmanaa ee aynu u doodi jirnay ee qalbi dhagaxa u taqaaneen la xidhay waa ninkii intuu saxaafadda soo fadhiistay yidhi kuwa hargeysa iyo muqdisho iyo soomaalida kale ka doodaya waxaan leeyahay dhulkan etoobiya weeye etoobiyan baanu nahay taasaanu ku soconaynaa oo maanta haddaba maxaasiya sir yar oo kalaan idiin haya sir yar oo kalaan idiin haya sir yar oo in yara sirtaas soomaalida oo dhan gaadhsiiya waxaa dhacday ninkii leeda farmaajo markuu elitariya joogay wuxuu ka dalbaday axmed abeeye uu dhegta u saaray inaadeer innagaa waxa weeye caynkana inaadeer ninkaa iska sii daaya waxaad doontaanba sameeye kaleoo ninkaa fadlan iska sii daaya wallaahi waa xaqiiq wallaahi been ha moodina waa xaqiiq wallaahi waxaa ii sheegay saraakiishii la socotay ee ugu sarsaraysay wafdigiisa ee dhinac walba lahaa wuu ka dalbaday waa si hoosena wuu uga dalbaday arrintaasina way socotaa haddaba soomaalida waxaan ugu baaqayaa meel walba ay joogaan kuwii la qaxiyey ee maanta kalshiiqaal degan ee muqdisho u guuray kuwa hargeysa ku soo xarooday ee jaamacdubad iyo baashii laga soo qaxiyey dadkoodii la mariyey kuwii jeel ogaadeen lagu guray ee ku dhaldhalay kuwa dhibaataysan hablihii naasaha laga jaray ool waxaan ugu baaqayaa galalkiinnii dacwadaha diyaarsada waraaqihiinnii qora maxkamadda heeg baa la wareegtay dacwadda u dira nin walowba wixii dhibaata ayay ku gaadhay anigu barbaariyeeshankaasaan iminka ku jira waxaan la kaashanayaa looyarada ugu caalamisan ee soomaalidu leedahay ugu afka dheer ee la yaqaano dacwadda galkeedaanu diyaarinaynaa waxaan u dirayna maxkamadaha ugu sarsareeya iyo looyarada qaadaya arrinta haddaba inamada social media ka calaacalay bilaa ficilka ee sawirada soo qaato sawir waxba qaadi maayo ficil baa loo baahanyay sawir waxba qaadi maayo wallaahi bay ka tahay albaab walba waa soo xidhnay dem muqdishoy muqdishoy dadka aad ee kaca oromaa idinku soo socota huh baa lagaa yidhi huh wax shaqaynaya maaha haheey intaa u sheega oo gaadhsiiya adeer ayaal u sheega adeer sheer wada dhaha afar saddex boqol iyo konton baa igu daawanaysaan maxaa qabanaysaan maydan soomaali ahayn
oramadii gaarsiiya wada gareeya waxa weeyaan wada gaarsiiya xitaa waxa weeyaan waxaynu diyaarinaynaa within one month aniga iga warsuga within one month hadday maxkamadda dambiyada dagaalka caalamiga ah hadday soo saari weydo qaraarkii ugu horeeyay ciise riyoole waxba ka qorin ciise riyoole wax dambe ha ka qorina hal qof oo mudaharaado oo soomaaliya haddaad ku aragtaan maraykan yurub hal wadanna mid qolkiisa soo xidhay oo sawiro soo qaatay oo life soo galay anigu ma sheegin anigu kaa ma sheegin wallaahi waa iga dhab ma sheegin anigu kaa laakiin mid wada soo istaagay oo yidhi ninkaas aanu mudaharaadayaa oo sawirkiisa qaatay oo badbaada haddaad aragtaan kani naag buu ka soo baxay naag run baan idin sheegaya wallaahi waa dhaar haddaad aragtaan kaasoo badbaada naag buu kani ka soo baxa inta wada waa la ogyahay haddaanu ribootkooda ogna dowladda etoobiya og annagaa og saraakiisha ugu sarsaraysa ee dowladda etoobiya ka shaqaynaysa waddan aanaan xiriir la lahaynina ma jiro ama austreeliya ka mudaharaada ama maraykan baa daarood ku badan yahay dhaha ama waxa weeye daayir calays waxoogaa u dira ama nin kale wax ku sameeya ama yaro abaabulo wax yar qofka hormuudka u noqda sheekada riboodkiisa waanu haynaa dowladda etoobiya waxay ku leedahay safaarad dembiga ninkani wuu cad yahay islamarkiiba halkaa aad joogtaa dembiilo ku tahay maxkamaduna kaaga bilaabmaysa waxaad doontaba samee bartaa aad joogto ayaa dembiilo ku tahay maxkamaduna kaaga bilaabmaysa hadday dhici weydana wax dambe aniga ha iga qorina waxaan ballan ku qaada magaca ogaadeena inaan tirtiro oo aad ka xishootaan waxaan ballan ku qaada cabdi maxamuud cumar inaanu weligii soo bixin oo aad ka samirtaan waxaan ballan ku qaada inaydan soomaali ku qaldin soomaaliye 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 waxaad samaynaysaan haddaba sameeya ama ooya ama calaacala ama waxaad tidhaahdaan sidii barkada cas aan ooya albaabka ii xidha ya iglan baa gubanaysa maxaa iga gidhiisha mar haddaan gurigayga gidigaanka gariirayo garnaylaanu ka dhacayn buu yidhi iglan baa gubanaysa maxaa iga gidhiisha anigu mar haddaan dowlad deegaanka direed ee etoobiya ka dhigay meeshii ogaadeen baa ooyaya maxaa iga gidhiisha in badan bay reexaysanayeen in badan bay soomaalida ku lahaayeen minority baa tihiin warya minority baa tihiine waxa weeye caynkan iyo caynkan iyo caynkan waxaan la hadlayaa haddaba nimanka hawiye aanu walaalaan nahay ee iriris la nahay ee aanu dhiiga iyo dhalashadaba wadaagno war annagu xaqayaga dhacsanay run baan idiin sheegaya maanta madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamanka ee guddoomiyaha waxa weeyaan xisbiga inta ugu awooda badan ee meesha joogta waa annaga hadda dhegaysta xaqiinii wuxuu idinkaga maqan yahay inta ogaadeen haysto waa inaad ka qaadaan waari dhegaysta hooy xaqiinii waa inta ogaadeen haysto madaxweynaha la wareega haddaad doontaan saacaddan la wareega anaa idinku kaambeengaraynaya anaa idinku jecel anaa idinku wataa wasiirada ugu badan qaata nimankaa qabqabsada magacii ogaadeenaha halkuu maray weydiiya muqdisho odayaasha ka soo hadlay aad baan u hambalyeynaya laakiin dacwadda waxaad u gudbisaan dowladda etoobiya federaalka u gudbiya kiiska dacwadda iminka fura ku wada xisbi samaysta waxa weeye sidii dulmidiid ay u qaylinayeen oo kale u soo qayliya dhaqaalaha iska uruuriya siyaasiyiintiina soo dira hadda may fahmaysaan sare ficil ficil sameeya kaartada ogaadeen meeshan loogu qoray ayaan idiin sheegaya kaartada ogaadeen meeshan loogu qoray waxa weeye waxay samaysteen 10 xisbi nairobi baa layska fadhiistaa biil baa lagu qaataa waxba lama sameeyo biil baa lagu qaataa magac keliyaa la wataa oo aan efo walaahi waa mujaahidiinoo way dagaalamaano beri baanu isa soo dhiibaynaayo waxaanu la heshiinaynaa dowladda etoobiya oo halkaasaanu intaasay xil ku helaan dabeetana iyo awood qorigaa waa ti lasoo qabtay natin majority baanu nahayo 7 gobol baanu leenahayo waa dhulkeenna dhulka ay sheegtaan ay yidhahdaan 7 gobol baanu leen gobolka afdheere ay ku faanaan hal degmay ku leeyihiin gobolka liibeen waxba kuma laha gobolka waxa weeye faafan hal qof ogaadeena laga heli maayo gobolka waxa weeyaan city waa layska garanayaa bal xaggay joogeen meesha ay joogeen waa xaggii waryaale war marti sharaf la noqda anigu run baan idiin sheegaya berigii hore aan leifka bilaabayay sheekadiinan waxaan xasuustaa odayaal waaweyn waan idiin soo tusi doonaa oo intay leifka soo galan yihi waa dhulkan ogaadeen baa leh marti sharaf leh ku noqda waaryaadhe nimankiinan ee doolka ku yimi ee daaqu keenay
dhulka marti sharaf la ku noqda. Maanta ninkii waan ku qoslaa markaan arko. Yaa, maanta oo kale aan ku idhaahdaa, marti sharaf leh ma tahay iminka? Ha, hadda marti sharaf leh ma tahay adigu? Waxay dacwad ka dhiganayaan oo ku boodboodayaan gobolka Shabeelle. Dowladda waanu qaadacnaa haddaanu gobolka Shabeelle nahay. Haddaanu gobolka Hawleeye nahay, dowladda waanu qaadacnaa. Haddaanu meel Hawleeye nahay, waa ama qaadac ama qiida. Waxaad doonto samee, walee ciil baa ku dilaya, walee. ciil baa ku dilaya kow laba mid buu kugu dilaya awooddii waan kaala wareegi maamulkii waan kaala wareegi afnay ku gaari maysid ilaahay baan ina siminba ilaahay ayaan ina siminba oromoo dhan ina saf bay igu soo jirtaa waa kuwaa iminka waxaan la xidhiidayaa saraakiisha ugu sarsaraysee oromo oo nelef oo dhammaan doonaya jeelka ku guro wax allaaliya wixii fidmada wado dhammaan doonaya jeelka ku guro soomaalida iyo etoobiyaanka oo walaalaa baan idin tusayaa walaalaa oo edeeb leh oo wada socda oo waxa weeye dalkooda wada dhista soomaaligii cuqdada la gelin jiray la odhan jiray etoobiya way ku gumaysataa oo aanu ka saarnay baanu ku tusaynaa waxaanu ku tusaynaa adigoo addoona oo hogaan lagugu xidho oo na dabagala oo yidhaahda maxaynu samaynaa halkaynu marnaa halkaa miya halkan miya adeerow waxbaan idiin sheeg waa dadaasheen in badan sidaan horeba idinku sheegay idinkama daynayo sababtu tahay halkaa ka timaadeen waxay ahayd cawaanimo halkii ugu hooseysay nimankii cuntada aan aqoon in la kariyo nimankii dharka aan aqoon sida loo xidho nimankii sida xoolaha u socon jiray ayaa ahaydeen markaan xadaaradda idin baray ee aan idin soo gaarsiiyey ilbaxnimada ee aan idin idhin noolaada ee aan idin idin rag iska dhiga ayaa waxaad tidhaahdeen wallaahi billaahi tullaahi waxa weeyaan waa inaynu dal samaysanna gaara waa inaynu soomaali sidan waa inaynu tan kale hadda adeerow waa isgaranaynaa si wacan baan isu garanaynaa maanta markaa calaacalaysaan ee aad doonaysaan inaad z v gayga quruxda badan ka sheekaysaan waxaad tidhaahdaan gaaladu la shaqayn jiray hay weligiiba ii door gaal la socod buu ahaa weli ha masaasaa maanta soomaali la socod baan ahay ka war maanta soomaali la socod baan ahay haddaad siday lahayd gaal la socod weeye maanta soomaali la socod baan waxaan la socdaa soomaali soomaali oo dhan baa adiga ku eegaysa oo le war qurunkan yaa naga qabta war waxani muxuu ahaa war dulligani siduu yahay war wuxuu miyaanu sida bini aadanka u fekeray oromo oo islaam oo dhanina waxay leedahay alla maasha allah way leeda war yaadhehe oniyow soomaalidu ma sidan ay u wacnaaye oniyow nimankan ogaadeen ma sidan ay u xumaaye oni gidaar walba waa kaa xidhan yahay close weeye gidaar walba weli laakiin ma dhowa waxaan ku tusayaa in dhaqaaluhu kaa dhammaado u dir inamadu ha macaashaan inamada hadle ee aad isleedahay ay ku difaacaan u badi ku leba jibeer baan ku leeyahay ku leba jibeer waa shaqo soo baxdayba rag badan baa macaashay oo sawiro la soo fadhiistay iminka baraha bulshada intay hal sawir soo qaadaan wax kaloo sheegayaan ma jirto intay hal sawir soo qaadaan wakaa gidaarkaasuu ku xidhan yahay wakaa ha la arko intaa waxaan ahay inoo ay sheegaan ma jirto maskixiyan baanu adaba idiin dilnay anagu maskixiyan ayaanu idiin dilnay maanta meel cidlaa baa fadhidaa natin wax idiin soo kordhayaa ma jiraan hal mid baa jaanis u haysataan jaaniskaad haysataan waxa weeye inaad soomaalinimadii kusoo noqotaan oo tidhahdaan walaalayaalo wixii hore waanu ka tanaasul maanta orema waa la heshiinaynaa cadow maaha idinku marti ma tihidin annaga bal wuxuuna siiya wuxuun in yaruu noo garta haddaad intaa tidhahdaan wallaahi nin raga waan ahayo ciisiriyoolo life dambe soo gelaya la arki maayo soomaali dambe idinka soo qaylinaysa la arki maayo xaqa meesha yaalla waynu qaybsanaynaa waynu qaybsanaynaa anigu waxaan ogolahay in meesha aanan u bixinin dowlad deegaanka dareed ee etoobiya ee aan soomaali stateediisa u daayo ha taasaan ogola laakiin haddaad kibirteen waa u bixinayaa haddaad kibirteen waayo waan awoodaa ay kaan maaladii sheegaya awooddayda waa inaad qirtaan weeye waan awoodaa inaan u bixiyo waxaan awoodaa inaan waxaan doono ka sameeyo waayo adigu maskax ma lihid caqli ma lihid ninkaaska cagta dheer baatee lugaynaya dharbaq adduunyadu iska lugayn u baahan ma uma baahna cilmi bay u baahanta aqoon bay u baahanta waxay u baahan tahay maskax uma baahna ogaadeen baan ahayo ambambambeeyo wallaahi ogaadeenku dadka waa ka badan yahayo wallaahi 4 milyan baanu nahayo afartankii milyan meeye
afartankii milyan meeye inaan hadle ma laga waayo marka daahir la hadlaysaan leedin daahiro inaad erbilaa caleeg waxa weeye cabdi adigu soo dood aba shiinow inaad waxa weeye caynkan waxaad tiraahdaan boosaaso dadku afduuba waxaad tiraahdaan waa muqdisho markaad waxaa ka sheekaynaysaan afartankii milyan ama afartii milyan ee aad ku dheerdheerayn jirteen ay ku qaylin jirteen ma laga waayey hal inan oo ficil sameeya ma laga waayey war ma laga waayey war de wax jira ma tihiin war runta isu sheega inaad cidla taagantiin ogeeda cidla gidaar walba la idinka soo xiday lifekan waa ku xaraabaysanaya waa garansan lifekan calaashaan kibir kibir baan sidan u leeyahay hadeega wax kale maaha caqli xumayga maaha laakiin ragga marmarka qaar baa waxaa la tusaa inay finish yihiin inaanay waxba islahaynin inay nothing tahay xaajadood inay ciil u dhinteen dabadeedtana markaasay raggu kuu soo hor fadhiisanayaa odhanaya walaal maxaynu isku haynaa walaal maxaynu isku haynaa walaal maxaad noogu diganaysaa ilaahay baa iska kaaya dulmayo annagaa kibirnay markii hore haa annagaa markii hore kibirnayo kibirkii baana laga jarayaa baan u malaynayna haa yaa war waxa weeye inaan kaa farmaajaysan inaad maadeen rayaalow ha ku diganina waa farmaajaysan yahay maanta inaankii cabdi maxamuud cumar maanta waa farmaajaysan yahay mar dhow bay soo gelayaan labadii inaanay kambeynka qaatay baraha bulshada cid kale ma soo gelayso anigu run baan idiin sheegaya qof kale ma soo gelayo labadii inaanay lacagta yar qaatay ayaa mar dhow soo gelaya wax kale idinku odhan maayaan haddaan idiin sii sheegaya waxay idinku odhanayaan wuu xanuustay oo wuu shuban baa ku dhacay shubankaa ku dhacay waa ninkii waa liitee faleemo waa loo diiday shuban joojin waa loo diiday waa kan idinku waxaa ku tidhaahdaan wuu farmaajaysan yahay ku dhahay farmaajo u sheega wuu farmaajaysan yahay farmaajo u sheega ku dhaha wax kalea ku odhanina nothing else jawaabtooda aynu sii siinayna hadda waxay odhan doonaan waxaynu ka sii odhan lahayn ayaa inoo diyaarsan hadda si wacaan u eega waxay odhan doonaan waxaynu ka sii odhan lahayn baa inoo diyaarsan shalay waxay yidhaahdeen salaadii baa loo diidi kitaab buu dalbada wuxuu yidhi aan iska cibaadaysto waa sheekadu waa intaan idiin sheegaya aan ooyay albaabka ii xidha weeye waayo ninkii mujrimka ahaa ee dumarka kufsanayay ee diinta u diiday malcaamadaha in jigjigo lagu dhigto ayay maanta inaga dhaadhicinayaan kitaab buu dalbaday kitaab warbal hadda eega ilahay maan idinku dheeriyay inaanay xitaa kuwani diin wax ka garanaynin oo caqli wanaagsani ku jirin bal youtube-ka gala bal cabdi maxamuud cumar iyo waxyaabuhu diinta u geystay intuu haystay dalkaa bal eega wuxuu diiday malcaamad in xorriyad loo furo wuxuu diiday in diinta dadka la baro wuxuu diiday in dhaqanka caadiga ah ee islaamka lagaga dhaqmo xitaa wuxuu gaadhay inuu jimcayaasha masaajidada ka joojiyo salaada waa mujrim kaafira buu ahaayoo ilaahay ka go-ay maantana waxay leeyihiin aynu diin xaggeeda siyaasadda gelinno nidhaahno waar ninkii kitaab buu dalbaday kitaabkii uu dalbaday baa loo diiday dadka haystaa waa gaalo waa kan caqliga iyagu ma aha sida kiinoo kale caqliga iyagu sida ka ogaadeenkoo kale maaha wallaahi maaha hadduu shubmaya waxaanu leenahay waxaanu baabiyo ugeey farmaajo u sheega laba midho waxa weeye farmaajo baabiyaa uga soo qaada isaga u taga dhe farmaajona maalin dhow ha hadlo waxa weeye waxaan la hadlay anigaa kala hadlay bahashiyo waxaan ku yidhi ayaamihii ma garanaysaan qalbidhe wax la soo daayay waa kii farmaaja iska sheegtay dee leskoorada u yaqaanaa sida laysaga sheegtee inta inankii safiir ku-xigeenka ah lacag yar la siiyey baa lagu yidhi waxaad tidhaahdaa madaxweynuhu isaguu dadaalay madaxweynuhu wuu dadaalayo 10 jeer buu nala soo hadlayo habeenkii xitaa muu seexan jirin habeenkii xitaa wuxuu odhan jiray qalbi dhaga maanta talo ma odhanaya yaa maanta talo farmaajo waxaa la yidhi habeenkii ma seexdo wuxuu yidhahdaa cabdi maxamuud ya sababta maad garanaysaan 4 milyan oo dollar buu kambeynkiisii geliyey kambeynkii farmaajo kusoo baxayay 4 milyan buu geliyey dowladda itoobiya wuxuu ka caawin jiray isku xidhka waxa weeyaan tigreegii meesha joogay iyo farmaajo maanta dabadeedana wuu ooyayaa ninkii farmaajo la odhan jiray waa farmaajaysan yahay isaga laftigiisa
balaayaa ku dhacday siyaasaddii dan bay noqotay. reerkii waxa weeye iminka inay cibaadaystaan u talaan dadka iska Alla barya. Ha, Alla barya. Alla barya oo intaad meeshii tu tuuladee ma ka degtaan Soomaaliya. War Soomaaliya oo xaqiiqay ka degan. Gobol ay leeyihiin ma jira. Gobol ay Soomaaliya ku leeyihiin ma jira. Waa keebe gaar u leeyihiin. Malin sheega, isoo qora. Gaalkacayo waa la la degaa, waa lagaga badan yahay. Muqdisho maba yaqaanaan baya Banaadir. Kismaayo waa lagaga badan yahay. Gedo half. Aduu degmooyin bayna degin laakiin inteeda badan yagay degaa. Gedo kow halkaa u dhig. Maxay kale? Boosaaso waa lagaga badan yahay. Boosaaso nimanka degan ma taqaana? Dadka la dhibaateeyay baan idiin sheegayaa xuquuqdooda madaxa lagaga tuntay. Boosaaso waxaa leh oo iska degan niman cadcada oo dadkan leedo Turkish bay ka yimaadeen barigii hore iyo Portuguese iyo waxa aduu Soomaalidii dambaa nimankaas niman dashiisha leedo markii hore dir ahaan jiray. Dashiisha nimanka leedo dir bay ahaan jiray barigii hore. Beri dhexdaas baa la yidhi habar ma jirtee ma idin dhashay oo ma jirteen betiino halkaa ka gala oo waxaa la walaaltiin hebel iyo hebel iyo hebelo. Gobolkaana half iyo half weeyaan isaguna ma odhan karna iyagaa leh. Waa xaggee kale waaye garoowi garoowi waa meesha garoowi leedo. Meesha garo Soomaaliyada dhan ee ay ku faanaan ilaahay ma idin ku dheere yidhaahdaan power we have a power anagu dee Soomaali dhulka Kenyaan ugu badanaayo Soomaaliyaan ugu badanaayo waxaan ugu badanayto Soomaaliya gobolkaasay ku leeyihiin wax gobol oo ay gaar u degaan waxaa jira gobolka isagana sida lagu magacaabay ma taqaanaa Siyaad Barre markuu sii dhimanayay naftu ka sii baxaysay dowladdu sii dhacaysay ayuu qalinka ku duugay warka gaarsi ka gaarsi waa shkaartada ma taqaanaan way kala dhaxlaan reerku siyaasadda iminka Cabdi Ilaahay markuu sii dhimanayay xukunka laga sii qaadayay wuxuu magacaabay 99 degmo 99 degmada reerkiisa uu magacaabay sababtu maxay ahayd wuxuu arkay inay naftu ka sii baxayso dabadeed tan wuxuu islahaa wuxuun dhaxal reerka uga tag wuxuun isma lahayn shubanbiyood baa kugu dhici doona adeeg waa lagu xiri doonaa isma lahayn ciise riyoola sidan kugu dul xaraabaysan ayaa isma lahayn maba u filanayn ba halkan kama filanayn ba waxba adeega dabadeed tan nimanku halkaa gobol hadday halkaa Allabari ku qabanayaan iyo magaalada yar ee Qardhaliyaad Qardho haddii labada Allabari ku qabanayaan isugu yeerayaan dadko Ilaahay bariyaan oo dib ugu noqonayaan waxay xumeeyeen ka jistaagayaan Soomaali markay u yeerayaan oranaya Soomaali ee nacafiya Soomaalnimada baan ku soo noqon beentii aanu sheegi jirnay waa iska deeneyna wallahi meel xun bay nala gasho maanta anagii baa tabcaana waa iska cafiyeena markaa waa iska cafiyeena waxa oranayna markii hore baa anaga ay Soomaaliyeen idinkoo Yemen ka yimiyo reer Yemen aho Yemen dadka madmadowga ku noolay jabirtiga la sheegtay ee la yasaaho ayaa Soomaali ku timaadeen tan waxaan idinku nidi meeshan waa dhulka ilma Soomaali Soomaali waa leh ee ka mid noqda sheegta magacan nala yeesha sidaa u jooga markaas ay isgaraysanayeen magt walaa waa runtiin laakiin anagu talaabadaydi waa ka dheereyn waan xumaan waa ka soo laaban waxa weeye good point hada si waxaan ila wada ya hawga dacayadu way furanta eega dacayadu way furanta iyaguna dhiiga ku yara karkaraya wax kale ma dhiiga inagu ma caayna aanu ma caay anagu ma caay ma ilmaad raa eray caay afkayga waligeey laga ma soo qabo waaba ceeba nin weyn oo caay tamay hadda aragto wuu maray waxba ma jireen ka dul guure waa ibir nin weyn oo waxba sheegi kari waayay hadda aragtaana oo sawir soo qaato oo yiraahdo eeg eeg free free geesi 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 ku soco inta yiraahdaan hadda aragtaan lacag buu qaatayo maskax baan jirin oo dabeetana wuxuu isleeyahay bal wuxuun dadka u sheeg wuxuun bal wuxuun markaa waxaa keenaya in ficil la sameeyo oo garamaan la soo buufiyo oo lacag la sameeyo oo waxa weeyaan la qeylqeyliyo leeda geesi oo laba erey la isku hagaajin waayo waxaa keenaya lacagtiina qofkii uu qaatay wuxuu dadkii u sheegana looma sheegin adeeg cillad cillad warka wata okay xoogaa waxaan u baahanahay qosol kaliftigiisa oo loo baahanya qosol kaliftigiisa oo loo baahanya war waan idin wada salaamaya hal qof ma soo qaban karo cillada jirta waxa weeyaan xaggaygan mar dhow saacad kadib baan soo gelayaa markaasaan idin soo wada qabanayaa waxaan idin sheegayaa 3100 ka daawanaysa channelkeena cusub ee YouTube-ka gala subscribe siiya channelkii hore waa la inaga cunay ilmaadare anigu runtaan sheegaa channelkii hore ogeedeen baa cunay way cuneen run baan idin sheegaya feeras bay soo direen way igala wareegeen waan ka dhacay anigu ma calaacalayo haddaba garanaysaa hadda gala sidooda oo imeyno Soomaali oo dhan baynu gacanta ku haynaa inagu Soomaali oo dhan intii caqliga lahayd gala 3100 baan ugu tagay miqyada subscriber adeega
iyadoo subscribe-ra aan ugu tago. Markaasaan odhanayaa walleeyo bille soomaali baad leedahay, walleey soomaali baa kuu joogta. Dee iminka maanta haddii aniga la xidhi lahaaba bilaa calaykum soo free free dumay badateen sida cabdi maxamuud cumaar. Yah yah, anigu lacag ma bixinayo, waxna ma samaynayo, laakiin weji badan baan sii dhigtay sooma. Aad baan idin wada salaamayaa. Waa ka fatarintaasi dad badan baa ka cadhaysan. Waxaan idin leeyahay intiina cadhaysanna walaal intaad biyo qaba u qaadataan iska cabe. Ah wallaahi ninkii ciise riyoola ka cadhooda isagaa dhimanaya, waayo kaa dayn maayo, dushuu kaaga istaagaya. Wallaah, markaa intaad biyo qaba u qaadato walaal iska cab, ha dhegaysanin, gurigiina iska seexo, hooyadaa u sheekee, ha isdhibin waxba, neerfoos ha isgelin. That's the point. Aad baan idin wada salaamayaa.